مناسبتنا واحد من لغو ديره قلينا ياردي دمايستاي علمي غو ملسوي انكا اسلامار كاسينا اي تامع عدد ادنا ادن ديق وحبرشو بلا شال مدل دان لابسانو اي كسينا ساي قدا مغالا دا عيري قابو وحنا مناسبت دا سيوكاد عدهي هول كهوتش العدمي اي مغالا دا عيري قابو كسو قيب قلي يسدوها وسارد دا عافيمات كا قوبل كاسناك ايا دمان ببه دا عافيمات كا كالدوان اي قوبل كا يسدو كلي اردي دي مناسبتنا ديره قلين تالو قبتاي وغورينا وحا هل كاسي كا دكتور مصطفى او موسى يسيدو كلا قار كميدا اقون يهنكا قوبل كاسنا وسي ودا چرا هبلاها سي ولاسي دردار مي يقو سيدو كلانا امهد عليي معالمين تي يا چام عدا ادنا ادن اي يدو وحبرشادا سي صوبر تاي قد مهد علينا يا او ان مهدلا سوكو كن علينا يا مروا دكتور ادنا ادن اسماعيل كنتي او احايد قفكي كوباد اي برنامج كان كان قولك waxaa jiray macallimiin aan gobolka u dhalan badankoodu oo runtii halkan yimi waan wax kale u joogin inay ardayda tababaran mooyaan yana waxaan leeyahay abaalkiina ma gudi karno laakiinse waydiin ognahay ardayda gobolkeena sanaag hablihiinan maanta in hor fadhiya inay ahaayeen hablihii ugu sarreeyay guud ahaan gobolka taasoo wax run ahaantii sumcad isla markaana dib u soo naqlaysay rajadeenii iyo arintii aynu ku ahayn astaanta ku ahayn aqoonta gobol ahaan waxaynu xusaynaa oo aynu mahadcelinaynaa Dr. Marwa Adna Aden Ismaaciil inaanu mahadceliyo cusbitaalladii Malhal iyo cusbitaalka weyn oo ah meelaha ay ardaydan practicalada ku qaateen waxa u dheeraa MCH-da magaalada oo iyaguna aad u soo dhaweeyay waxay ku yimaadeen xirfad iyo karti barax tiran oo la soo xulay taasi waxay tilmaamaysaa certificate-kooda ama waxay halkan ku fadhiyaan inayna ahayn wax dhayl-dhayl ah iyo wax iska yim waxaan ugu mahadnaqayaa hablaha waxbartay aqoonta bartay waxaan kala talinayaa kullayba waxaa sameeya iyo baaqiyama hore xoweeyay dhagayna ku badanaya waana adag tahay in wax la sameeyo ama la fariyo laakiin kullayba idinka oo ilaahayna la kaashanaya waxaan odhan lahaa hablaha sidoo kalena waxa halkaasii ka hadashay mid ka mid ah ardaydii dhamaysatay cilmiga oo milisooyinka oo sheegtay inay aqoonteeda ku kaabi doonto baahiyaha dhanka caafimaadka ee ka taagan gobolka Sanaag. Kabacdi waxaan u mahadnaqayaa mahad aan la siinayn dadka kale maamaadna aadan oo ina soo gaarsiisay heerkanaynu maanta joogno u sugnaatee waxaan idinku odhan lahaa waxbarashada maanta halkaynu ka gaarnay maaha laba sano kaliya ataynu waxbaranaynay ardayba 4 iyo 7 iyo 8 sano waxbaranayay alxamdulilah labadeenna ayaynu bacsan karnaa ardayga 4ta bartay iyo ka 8da bartayba waxaanaha uu ku fadhiyo ma garan karo hooyo iyo walaal yar oo aad badbaadisay ilaahay ka sokow ayaa garan kara abaalkaaga waxaan idin leeyahay anigan hadalkiina ku badinayn weli fari kama qodna cilmigaynu barannay laba sineen taagannahay waqtina kama lumin ugu dambayntiina waxa munaasibaddaasi soo afmeeray isuduwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Dr. Nasir Cabdiraxmaan oo dardaaran dhinacyo badan taaban ayaa halkaasi ku siiyey ardaydii cilmigaasi dhamaysatay isagoo sidoo kalena u mahadnaqay Adna Aadan oo ahayd qoftii waxbarashada bilaashka ugu deeqday ardaydaasi intani waxay ahayd tijaabo barbilowa sida aynu ka yeelay inuu maamusnay inuu kor u qaadnana wax kale oo dheeraad aynu ka dalban karno insha Allah taala ka dhigo aqoontooda iyo kartidooda inay tahay mid caawa xaflada loo qabto waxaan ugu talagalay insha Allah bismillaahir kariim oo qorsheeyay qof walba inaan meelayo bismillaahir kariim inta gobolada ka timid waxaan ugu talagalay kulan si dardaarmayna wasaaradan isku imaanayna qof walba in gaari VIP oo qurux badan iyo goobtu ka yimid عبد الرحمن احمد السرستار تي في مقاله عرقم.